meel ayuu macnay toobadiisa ay ku xiran tahay. Marka dalkii dagaal buu galay, dhul bahanta waa la baxareeyey, villa soomaaliya xanta ka jirtay oo anay idin ma dhihin, villa soomaaliya maanta oo dhan dhul bahanta la xamanayay sida loo baxareeyey xasan sheekh maxamuud, imaaraadkii uu kusoo daadiyey puntland siciid cabdullaahi deni gacantuu ku dhigay koofana ha la qaaduu yidhi, ciddii ka hor timaada sarraynta sharciga saraakiisha lacaguu ka dhargiyey nus bilyuun soo qaatay. Hadda ma fahmaysaa, lacag waalan baa lasoo siiyey deni. Maantay deni wuxuu ka mid dadka ugu lacagta badan, laba maamul baan u awood badan maantay, waa midkan baydhabo fadhiya iyo midka garowo fadhiya, ay kala hogaaminayaan siciid cabdullaahi deni iyo ninkare cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen. Inahaasi ay noo joogto waxaa weeye baraa waa lagu maqan yahay, tuutaa dowladda la rabaa in loo adeegsado, sheegow in meesha ay kala baxaan bay doonayaan habargidir ay dilaan, sidaasaa ka go'an. Taliye shub isaguna waa uu fahmay, taliye ku-xigeenkii ahaa ninkii dudubli meesha waa uu ka eriyey, wuxuu ku yidhi saaxiib amarka qaado, haddii kale shaqada reerkaaga adinka aa wadaan oo aad doonaysaan jeneraal sheegow inaad ku shurqoodshaan, meeshan anaa ka taliye ah, anaa ka mas-uul ah, ciidamo qaasu u sameeyey jeneraal sheegow oo ma arkaysa 21 qafood oo birjaxyaal ah oo qolka uu ku xiran yahay qaas, weliba habargidir waxay soo jeediyeen saacadihii ugu dambeeyey. Sheegow sidii mukhtaar roobow oo kale ha la yeelo guri ha loo kireeyo, mukhtaar roobow annagaa waardiyeynaynay, haddana sheegow inta guri la dejiyo annaga aan ilaalinay dhaheen. Saasay taagan yihiin, laakiin liibaan iyo taliyashub way diidan yihiin. Aniga marka su-aal baan ku weydiinayaa, sababta habargidir ay u leedahay mukhtaar roobow guri buu deganaa annagaa waardiyeynaynay, ammaankiisa waa sugnay, sheegowna annagaa waardiyeynayne ammaankiisa sugayne, hanaloo dhiibo sheegow maxay u leeyihiin? Su-aashaasaan ku weydiina aniga, maxay u rabaan sheegow annagaana loo dhiibo maxay u leeyihiin? Guri ha la dejiyo annagaa waardiyeynayna maxay u leeyihiin? Ma jacayl bay u qabaan? Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaba warkooda wuxuu ku soo idlaaday, marka la weydiiyey war sheegow maxaa idin daba dhigay, sheegow siro badan buu naga hayaa bay dhaheen, khatar buu nagu yahay in uu aakhiro aado besaa noo roon. Marka sheegow lagama harsana, jareer weyne talaan siina aniga, beesha abgaal iyaguna qola ka mid ah ma fadhiyaan, sheegow bay u dagaalamayaan, aniga ma ogi sababta. Beesha abgaal qola ka mid ah xamar salka dhul ma dhigaayaan, suuta waa abgaal soomaan, habargidi buu u shaqa, laakiin qola abgaalo waxaa jirta sheegow lama dili karo, xabsi laguma abaadin karo, waa laga gardaran yahay, taagan baa xamar ordaa iyaguna abgaala, iyagana way jirta. Aniga hadalka cadaaladan ka sheegaya. Ama habargidir waxay leedahay xabsi daayin xataa ma rabne, ninkaan hana loo dilo. Ani marka jareer weyne talada aan siinayo waxa weeye, jareer weyne waa casharkan sagaashamayadii annagaa soo aragnay, digli mirifla ah, baabuur markana laga qabsado 30 baabuur aan qabsanaynay, baabuurkeena annagoonan farnuuxin baa naloo keenaya fayow iyo dadkii saarnaa, bal madax furashaan ka sii qaadanaynay xadgudubka loo geysta daraaddeed, haddaan nahay RRA, nimankan ma xishoodaan, sharcina ma dhowraan, dowladnimana ma doonayaan, had walba sida adiga aad ula macaamishid ayay kula macaamilayaan, haddii aad iska yurisaan way idinka cabsanayaan. For example Puntland maanta ma aadi karaan, Burtinle annagaa leh ma dhihi karaan, waa soodintooda. Baydhabo waxa weeye way iska soo yurisay sagaashamayadii, haddana sankaa lagu soo dhuftay, baraa waad ogeydeen 80 wiil, maalin dambe urur iri Soomaali iyagoo dhahay ma aragta, maanta aan kula hadlayo iyagiiya isdildilaya oo iscunaya oo isku soo jeestay. Saleemaan waad aragtaa, Sacad waad aragtaa, yacnii waxaad aragtaa Cayr waad aragtaa, Saleemaan iyo Cayr waad aragtaa, abgaal gudihiisa waad aragtaa. Waxaan kuu sheegayaa marka culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka din daran tahay, maayga saasuu dhahaa. Waxaan ula jeedaa war hawiyo dhan ha isku qaadina, murusado idinma haysto, xawaadla idinma haysto, sheeqaal idinma haysato, dadka kala barta lambar lambar, hadda ma fahmaysa, dadka kala ogaada jareerow, waxaan aragnaba waa dilayna daaya, yaa idin haysta? Xasan sheekh maxamuud maalinuu abgaal u dhashay, hadda ma fahmaysa, cidda ku shaqaysataa waxa weeye habargidir waay, habargidirta xataa sii kala qaad, haddaa rabta ha kala qaadin, laakiin niman la yidhaha Cayr baa idin haysta. Habargidirta qaar iyadaa dulman maantay, saruur oo kale uu iska dulmaya. Marka runta Ilaahay aan u hadalno,
وي سليمان كان لو غارسان ايو واي كود مجديد لا شقيا وي جيران او معلم مهدي او كلا سعدك اسغا براه بلشده كاويناي هدا سوغغي لا غوباي دباتا هيستا مر و خوله ما ولي ولي با شيكتا اول ولي ولي اي دلي مر و خوله اوغادين با شيكتا مر و خوله انغو ما جيرتين با كو درسمينا مرنا و خيلين انغا ديغلي مريفلا نكونين حد ايساس لين سعدك ما فهم ايسا عده كد شي وا انا تقانا وانا تقانا ماشا وحكا غوسانيسيد ور جنرال ما لغا قبصدي يا هادي دد اودغ ما خيرتان ايدينكونا ايزي يا كا حوق بدن يا كا حوق بدن ما حصل له الملهي الى ايتوبيا سو مدا تلد خب سو ما ايستيد دد اودغ ما شيغو ما اهن دولتنيما واد وجهت سومان شيغو دد اودغ ما او حبر غديرو عير افدوبو لباتن حري شيغو برتاس لو كينايا ور دد كان ساساي كدقبان غيلي واي شرعي ايو ور يعني غريديس لو ويراري cunugiisi la dilay kii kala la dhaawacay gabadhii lagu dhaawacay walaalihiisi la laayay gurigiisi lagu xarxaray moobilka ama alaabta waxba aan la reebin baa la leeyahay dambiila tahay war islaamka og gaalada og soomaaliba og dira og daarooda og digli mirifla og macnaheedu dan wadaag baa og hawiyaha og kuwa sameeyayba og waad ogtihiin waraa sheegow general maahan al buuri sadiq joono waa general xasan sheekh maxmuud macnihi haddii uu yiraahdo darajadii shalay aan dhiibay general ma ahan isagoo dikreet soo saarin oo san kaga qaadin iyo sababtoona day isagana madaxweyne ma ahan marka waxaan rabaa qaniya qaniya ka fujisa ingiriiska xiraatid for tat sharci caalamka dagsan waa waxaan aniga sameynayaa maan war intii lagu geystay geyso anaga waa nabad gali weynay maalintii ma arkayse macni baabuur marka laga qabsado eelayda baabuurkoodan qabsana miya aha sadonan xareynay markaas aan nabad galnay ar waa ka hantideena maanta galmudugay taala ar habar gidar dhacaano ar hadan ku sheegayaa haday taabtaan ya laga bilaabo sarkuusta xamaray ka bilaabane laakiin laga bilaabo sarkuusta ilaa iyo deerow baabuurtan giririftale guuxooda ka dheereeya ee habar gidar ay ku nooshahay miciishadan ganacsigan kaalimaha shidaalka hormood kulli anagana waa la wareegayna qofku baal macni moqtay sharciiga noolaanshaha sharcul qaadaad hatta waa inuu balance leeyahay balance waa in laga hela laakiin haddii tiradid anigu hawiye meeshan ku arkay waan dilayaa qof walba oo macni timajil xisan aan dilayaa warkaas uu qaldan yahay mid kale bootada iska daaya hadal badan looma baahna waxa loo baahan yahay action speaks louder than words adiga ficil baa lagu sameeyay adna ficil waa inaad ku jawaabtaa not only talking for nonsense sidaasaan kula talinaa jareero jareero weynow marna daarood baad caysaan marna digli mirifla qaarkiin aad caysaan marna dirtaad caysaan daalimiin baa tihiin nafsadiinni maxaa dir ay idin geysatay daarood muxuu idin geystay bal uu idinla safay digli mirifle eelay xun waaye aad dhahdaan mararka qaar afaareen maxaa idin geliyay adinkii nafsadiina waa isku qasantiin hal dhinac uma socotaan ani waxaan rabaa hal decision inaad qaadataan war dadka idin garab istaagayna yaa in aydan xumaysanin dadku waa dad bani aadan weeye dad xaqa u taagan baa jira fookankaba waa hiilo okay waxaa loo baahan yahay macnihi hawiye oo dhanna inaa macnihi adan garaafay hadda abgaal qayb ka mid ah kula taagan xawaale uu kula jiraa dulmigan uu diidan yahay murusado uu kula jiraa shiiqaan uu kula jiraa mobleen uu kula jiraa baa laga yaabaa macnihi hillebi uu kula jiraa dad baa dulmiga diidan dadka dulmiga uma simna laakiin waa inaa fiirisaa war aniga yaa idilaaya who kills me yaa aniga macnihi ii showray yaa nin macnihi generaalkayga yaa haysta maxaa adiga xol weyn si fudaa wax ku heli kartaa soddon cayrax mama xiratid xal wuu imaanayaa bikaas adiga af keliya laguma weerarin maa qabsatid cabdiraxmaan cabdishakuur warsamey ma qabsatid ma arkaysa waxaa qabsan kartid ma kabsiiso ganacsata waaweyn dhabsii lugo dhaadheer iyo lugo gaagaaban labadaba beerahana ku fal inta ilan sheegow xabsiga gelay sooman iyagana macnihi badarkaa siin lahayd beerta waa inay kuu falaan ku fal beerta si fiican ugu fal weliba dhagax dhabar ka saar fiidiyowna ka soo dub sheegow markay qabanayeen madaxay bur u geliyeen sooman adigana habar gidirta mas-uuliyiintood inaad qabatid beertii mosk iyo gelayda iyo sisinta intaa dhex geysid yaanba aad u dhiibtid katiinad soo qaad dhagax weyn dhabarka uga xidh
أمبورنا سي يبي كليا صدو شيء وسان ميشنا عبد الرحمن عبد الشكور أمبركو فلاي أركه سنا سوى إلى النقطة كوي كوي إنه جروريا بعطل إجدا يا بنت نافا دارود فراك كقادة هوية كلا فراك كقادة درت فراك كقادة دنوذاك فراك كقادة ومد إلهي أمان جليا إذا عدنا هو سقينا come to the point point تيجا كل لفتة النجا عشر كان هران أصابرني أنت أصلا وش يقول هالجرير ويني فلسطين هاس عن أصلا ما ينقص أصلا حتى أيها الجرت